xildhibaan Mustafa Saleban Cali oo ah gudoomiyaha guddiga arrimaha bulshada golaha deegaanka degmada Garadag oo raisi gaar ah siinayay telefishinka Sahan ayaa ka warbixiyay xaaladda abaareed ee muddooyinkii u dambeeyay soo food saartay gobollada bariga gaar ahaan degmada Garadag ee galbeedka gobolka Sanaaga. Xildhibaanka ayaa sheegay inay haatan maraysa xaaladda abaareed ee degmada iyo deegaanada hoos yimaada meel adaga, isla markaasina dadka ay abaartu ku habsatay u baahan yihiin gargaar bini'aadantinimo. Waxaana uu yidhi ka warbixinta xaaladda degmada iyo sida xaaladda abaareed ee kasoo kordhay gobollada bariga iyo guud ahaan Jamhuuriyadda Soomaaliland ay u saameysay dad iyaga ku nool degmada iyo soo guurtada kaga soo hayaantay gobollada dalka iyo qayb ka mid a gobollada Soomaaliya, sidaa ka war haystaan ama ka warqabtaan xaaladda abaareed ee ka jirta degmadu? Waa xaalad dhowr qaybood isugu jirta, biyola-aan baahsan oo degmada guud ahaan ka jirta, oo degmadani waxaanay lahayn ceelal biyoodo dabiici iyo kuwa dadsameeya midna ma leh, iyadoo roobku laba bilood kasii maqan yahayba biyola-aantu way ka dhacdaa markiiba oo aan abaar xoogani jirin. Sidaa aawadeed waxay kow ka tahay xaaladda biyola-aanada ay sababtay abaartu. Biyola-aan aad u baahsan oo ka jirta degmada muddaana ka jirtay oo biyo dhaamisku haddana muddo 3 bilood ama 2 bilood iyo badhaba uu ka socday, oo dadka waxaa biyaha looga soo dhaaminayay deegaanada la yidhaahdo Ilad oo 180 kilomitir deegaamada ugu fogfog u jirta. Xaaladdu markii hore waxay taagnayd in dadka uun loo biyo dhaamiyay, iminka waxa soo kordhay oo deegaamadii kusoo kordhay inay xoolihii jilcaan oo xoolihii biyo dhaamis loo sameeyo ay ninka qofka reer miyiga ah ee xoolo haystaa kala badhow bal aanu ceelka gaarin, oo xaaladdaasi waa soo kordhay deegaanada Garadag oo dhanna way ka jirtaa. Waxaa kusoo kordhay oo kale oo ay dalka iyo dadkaba la qabaan. Dadka waxaa laga iibsan xoolahii oo waxaa ka jira sixir barar aad u xoogan, maciishadii oo kor ugu kacday, iib la-aan oo aan xoolihii ay haysteen laga iibsan. Marka xaaladdu haddeer waxay maraysaa dad iyo duunyaba waxaa loo dhaamiyaa biyo, xoolihii aan la iibsanayn oo maciishadii kor ugu kacday. Duruufaha intaa leeg baa ku gadaaman bulshooyinka ku nool degmada reer Garadag iyo dadkii kusoo guuray ka soo kala hayaamay gobollada dalka iyo gobollada Soomaaliya. Intaa markaan kaga gudbo warbixinta xaaladda guud ee degmada, waxaan kale oo halkan doonayaa inaan idinkula wadaago waxyaalaha naga soo gaadhay xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo guddida abaaraha ee heer qaran. Guddida abaaraha ee heer qaran ama xukuumaddu si xawliya bay uga warhaysaa gobollada dalka oo waynaga maalin walba daawana wax lagaga qayb qaadanayo, iyo sida maalin walba faceka loo sii daynayo faceska biyaha iyo raashinka ah ee gobollada abaartu saameysay ama dadka abaartu soo wajahday loogu gurmanayo. Guddida abaaraha ee heer qaran 3 face oo kala dambeeya ayay ku dhawaaqeen. 3 face waxay ahaayeen 9 booyadood oo gobollada dalka loo qaybiyey. Gobolka Sanaag wuxuu ka helay 2 booyadood. Booyadii waxay ka dhexaysay degmada Garadag iyo degmada Ceelfuin. Booyadina waxay ku qornayd ama ku caamasanayd degmada Ceergaabo koonfurteeda. Facekii labaadna wuxuu ahaa biyo dhaamis iyo raashin. Faceska guddida abaaro ku dhawaaqday waxaa naga soo gaadhay. Facekii koowaad booyadii Garadag ku qornayd waana soo gaadhay. Facekii labaadna waxaa naga soo gaadhay 600 oo qoyso raashina oo hay-adda Narford dadkii abaartu saameysay soo gaarsiisay iyo goobahan ku kala qornay. Facekii saddexaad ee biyo dhaamiska ahaa ee 2500 ee loo dhahay ee guddida heer qaran ee abaaraha ku dhawaaqeen, ilaa iyo hadda waxaanu ku haynaa 10 load. Iyadoo xaaladaha aan kasoo warramay ee degmada ka jiraan, biyaha intaa leeg ee lagu dhawaaqay ee gobollada kale ee dalka biyo dhaamisku ka socday aynu arkaynay, waxaa jirta oo naga soo gaaray anaga 10 load. Sidaa awadeed guddida abaaraha ee heer qaran
waxaan ugu baaqaynaa inay xaaladda dalka iyo degmooyinka faysaskii ay ku dhawaaqeen ugu horreeyey sida ay ugu qoreen waxaa u hirgalay faysaskii ugu horreeyey faysaskii dambe ee biyodhaamiska ahaa waxyaalihii degmooyinku xaq ugu lahaayeen kama helin. Cabdisalaad Jaamac Telefishinka Sahan Garadaga. Dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududeynaya hannaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda ku soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaarada Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo tegi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websaytka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahood uu ku helaya adeega e-dahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.